wax allaala iyo wixii go'aana wax allaala iyo wixii wada hadalaha wax allaala iyo wixii ahaa isafgarad ee aanu la galnay reer Sheekh Isxaaq ama Soomaaliland warada la baxday waray saacada laga bilaabo hadaanu nahay qaatimo waanu ka baxnay waxaa maanta go'aamo laga soo saaray shirweynihii labada gole ee maamulka qaatimo uga socday magaalada Buuhoodle maalmihii u dambeeyay munaasibadan ayaa ay goobjoog ahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle waxaana ugu horeyntii go'aamada halkaas ka soo jeediyay gudoomiyaha baarlamaanka qaatimo Maxamuud Sheekh Umar annagoo tixraacayna qodobka koowaad ee dastuurka maamulka qaatimo faqradiisa labaad oo sheegaysa in maamulka qaatimo ka tirsan yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya annaga oo tixgelinayna qodobka koowaad faqradiisa afraad oo u dhigan himilada maamul goboleedka qaatimo waa taabagelinta nidaam dawladeed oo hoos yimaada dawladda federaalka ee Soomaaliya annaga oo tixraacayna qodobka afraad faqradiisa koowaad oo u dhigan maamul goboleedka qaatimo inuu qayb ka mid yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilna ka saaran yahay hannaanka iyo jiritaanka xukun dawladeed oo federaal ah annagoo tixraacayna qodobka toddobaad faqradiisa afraad oo u dhigan deegaanka maamulka qaatimo waxaa degi kara ka shaqayn kara ka ganacsan kara hanti gashan kara qof kasta oo Soomaali ah haddii uusan dembi ka gelin deegaamada qaatimo iyo dawladda federaalka ah qodobka 12aad faqradiisa saddexaad oo u dhigan in maamulka qaatimo uu ilaalinayo sharafta iyo karaamada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed waxaan go'aan ku qaadanay intaas markii aanu tixgelinay iyo in ka badan oo jirta waxaanu go'aan ku qaadanay in maamulka qaatimo si toos ah u laalay dhammaan wada hadaladii iyo go'aamadii iyo heshiisyadii dhexmaray maamulka qaatimo ee kan Soomaaliland go'aamada ka soo baxay xukuumadda maamulka qaatimo ay u soo jeedisay shacabkeedii nalaga sugayay inaanu shirka 3 casho soconayay go'aamadiisii waa taa maanta la akhriyay maamulka qaatimo go'aankiisii mid golo deegaan iyo mid xukuumadda sare iyo baarlamaanka go'aankayagii waa saa wiil aanu dhalan bay isaaqwan u bireeyeen ay hooyadii aan walcin si wala qalayaan oo ay warsamahaashin iyo weyd u bixiyeen oo ay walaalaatihiin nagula waasheen anigana walaac ay galay oo ma waafiqine hawiyaha wareeraha ka dhow heshay doori iyagaaban calankii waxna waraq u googoyn inta qaranka waxyeynayaan waardiyaanahay hal wado dagaal waa hor waajibku ahayban waxaan baaq u dareynaa horta labada beelood ee walaalaha ah ee gogashoodu taalo Yagoori iyo labada beelood ee walaalaha ee gogashoodu taalo Garowe labada aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan leenahay Ilaahay gogol khayrka taa ka dhigo hadii Allah idmo dawladda xamar joogtay ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana waxaan leenahay hawshii ay galeen iyo heshiiskii hore ugu socda hadii Allah idmo waxaan hoosta ka xariiqayaa waxaan maqlay hees miyaa soo gabaye ay leeyihiin warhooy intaad sacabka tubi lahayd adigaba hal lagu tumo marka waa gulnimo inuu sacab tubnayno wala tubi karaan qabaano waxaan rabnaa in la inoo tumo hadii Allah idmo sida go'aanka iyagu cadeeyay ay yahay inaanu ka baxnay wax kasta oo aanu la galnay qolada inaga xigta dhinaca waqooyiga Soomaaliya waxaad soo ogaataan hoosta ka xariiqdaan inagu waxaynu nahay dawladda Khaatimo State of Soomaaliya oo hoos joogta dawladda federaalka Soomaaliya marka dawlad goboleed baynu ayaan layna ogolaanin dadku 30 sano iyo 40 sano buu halganku waa waxaan laga daari